safiirka cusub ee Soomaaliya ay dhawaan u soo magacawday dalka Kenya Ambassador Jamaal Maxamed Xasan ayaa maanta waraaqadihiisa aqoonsiga ee danjirinimo waxa ka gudoomay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kadib kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Nairobi. danjiraha oo warqadiisa magacaabista ka hor akhriyay madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee dariska ah iyadoo loo marayo hab diblomaasiyad ku dhisan. danjira Jamaal ayaa ka doonaa tiro safiir ah oo isla maanta madaxweynaha Kenyatta uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada Kenya waxaana uu ku labisnaa dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. safiirka ayaa shir jaraa'id oo warbaahinta ugu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi waxa uu kaga hadlay waxyaabaha ugu horeyn u qaban doono shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Bismillahirrahmanirrahim. maanta oo taariikhdu tahay August 4 ayaan waxaan dhiibay waraaqihii laga gudoomay safiirnimada dawladda Kenya madaxweynaha laga gudoomay President Uhuru Kenyatta. kulan ayaan yeelnay madaxweynaha gudoonka bacdi markuu qaabilay marka waxaan ka wada hadlay xiriirka labada wadan si loo sii xoojin lahaa iyo sidii aan meelo badan ka wada shaqeyn lahayn hadaan nahay safaaradda halkan Soomaaliya ee wadanka Kenya. waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso mahadnaqo shaqaalaha safaaradda oo shaqo badan qabtay muddana soo shaqeynaya heer fiican soo gaarsiiyay. waxaan kaloo rabaa inaan mahadnaqo safiirkii hore Maxamed Cali America oo shaqo fiican soo qabtay. waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inaan muhiimadda koowaad siin doono sidii aan uga qaban lahayn arrimaha qaxootiga arrimaha baahida guud ee haysta shacabka Soomaalida Kenya ganacsatada ardayda iyo dhammaan dad kale ee Soomaaliya ee wadankan ama soo mara iyagoo transit ama ku nool ama si kale ugu xiran. adeegyada safaaradda aad ku taqaaneen oo sii xoojinayna wax badan oo isbedelana oo sameyn doona haddii la idmo. wixii faahfaahina aad u baahan tihiin oo ku saabsan isbedeladana safaaradda aad kala soo xiriiri doontaan. mudane Jamaal oo maanta si rasmi ah u fariistay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa kamid ahaa ilaa 5 safiir oo dawladda Soomaaliya ay bishii Abriil ee sanadkan u magacawday wadamo ay kamid yihiin Sacuudiga, South Africa, Iraq, Kenya iyo Switzerland. waxaana uu bedeli doonaa Maxamed Cali Nuur America oo xilkaasi hayay muddo 8 sano ah. magacaabistiisuna waxa ay ku soo beegantay xilli uu jiro khilaafaad dhanka badda ah oo u dhaxeeya labada dal kaasi oo sababay in Soomaaliya ay dacwad ka dhana Kenya u gudbiso maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee magaalada Hague ku taala. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.